dhawaada warkab duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo isniin ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo jaa bilaabay duulaanka hirshabeelle isla markaasina ciidamo farad badan geeyey magaalada jowhar duuleedkeeda hase ahaatee warar laysla dhexmaray ayaa sheegaya in 50 ka yar ee ka harsan tahay doorashadii maamulkaasi isla markaasina iminka ayuu doonayaa madaxweyne uu asiga jeebka ku wata inuu halkaasi fadhiisiyo maadaama madaxweyne waare in muddo ay isqabteen hase ahaatee waa markii hirshabeelle oo madaxweyne farmaajo qasi lahaa waa maxay ujeedada dhabta ah ee loo geeyey ciidamada danab magaalada jowhar isla markaasina warar qaar ayaa sheegaya shalay markii halkaasi la geynayay in waddadaasi amni darro ka jirtay waa inta u dhexaysa muqdisho ama inta u dhexaysa jowhar iyo balcad ay hore usii fureen isla markaasina shalay wareysi lala yeeshay xildhibaan ka mida ayaa yidhi doorashadii ayaa iminka dowladda federaalka soomaaliya sii bilaabaysa isla markaasina soo fargelinaysa dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horreysa guuto ka tirsan ciidamada kumandoska danab u daabushay magaalada jowhar ee xarunta magaalada hirshabeelle xoogaga kumandoska danab oo watay gaadiidka dagaalka aada u fara badan ayaa laga diray magaalada muqdisho iyagoona gelinkii dambe ee shalay axaddii gaaray magaalada jowhar ciidanka ayaa dhanka degmada aadan yabaal ka soo galay magaalada jowhar la taliyaha qaybta warbaahinta ee madaxtooyada hirshabeelle xasan cabduqaadir muudey ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka danab ay gaareen magaalada jowhar waxa uu sheegay in ujeedada loo geeyey magaaladaasi ay tahay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada wax looga qabanayo amniga deegaanada hirshabeelle gaar ahaan inay wax ka qabtaan xaaladda amni darro ee ka jirto waddada xiriirisa jowhar iyo balcad ilaa iyo muqdisho isla markaasina la doonayo halkaasi inay ka dhacdo doorasho aan waxba ka dhicin maadaama amnigeeda lasii adkaynayo inta doorashada ka harsan tahay ee hirshabeelle ciidanka danab ayaa intii ay waddada ku safrayeen waxay dileen 3 ka mid ah mintidiinta ururka al-shabaab sida uu xaqiijiyey taliyaha guudada 16-aad ee kumandoska danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin taliyaha oo la hadlayay raadiyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay raggaasi ay damacsanaayeen inay miino ku aasaan waddada si ay ugu dhibaateeyaan buu yidhi shacabka ku safraya waddadaasi maxamed cabdiraxmaan khayre wasiirka amniga hirshabeelle ayaa waraysi uu axaddii asna siiyey v o a da waxa uu ku sheegay in horey looga gaabiyey wax ka qabashada amniga deegaanada hirshabeelle balse ay iminka cagta saareen waddadii wax looga qaban lahaa si kastaba haatee doorashooyinka ayaa iminka fowdda ku soo haysa hirshabeelle isla markaasina waa xilligii madaxweyne farmaajo ama filla soomaaliya halkaasi uu geysan lahaa qof asiga jeebka ugu jira dowladda soomaaliya ayaa maamulka hirshabeelle ka caawinaysa xaqiijinta ammaanka xilli dabayaaqada sanadkani lagu wado in magaalada jowhar ay ka dhacdo doorasho xafiiska madaxtooyada maadaama uu dhow yahay muddo xileedkii maamulkaasi haatan jira si kastaba ha ahaatee waa hordhici ugu horreeya ciidamo halkaasi la geeyay islamarkaasina ammaanka jowhar iyo waddadaasi sugaya maadaama filla soomaaliya ay doonayso madax ayaga ee wadata sida qoorqoor oo kale ee galmudug halkaasi u geysato islamarkaasina doorashada soo socota halkaasi u xaglinaya dhinaca kale lafta gareen oo amar yaable ku soo rogay wasiirada iyo xildhibaanada maamulkiisa xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo xubnaha golaha wasiirada saraakiisha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada ku amray in aysan bixi karin warbixin aysan ka warqabin madaxtooyada koonfur galbeed sidoo kale xogta aan helnay ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka la siiyey amarkaana iyadoo loo marsiiyey xubno ka tirsan guddoonka baarlamaankaasi 3 qof oo keliya ayaa la sheegay in amarkan uusan saameyn doonin kuwaasi oo kale ah guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed waxaana sababta loogu sheegay in la ilaaliyo kala hadalka mas-uuliyiinta maadaama lagu jiro xaalad adag wasaaradda koonfur galbeed kuma dhacaan in ay waraysi bixiyaan waxaana la sheegay in loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono qofkii hadlay isla markaasina aan la ogeyn amarkaasi ayaa soo baxay bilo ka hor markii xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi kaas oo laga duubay cod sir ahi kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka koonfur galbeed ayaa wajahaysa xaalad amni darro oo aada u weyn iyo dhibaatooyin bini'aadinimo oo deegaanadaasi saameyn weyn ku yeeshay sidoo kale maamulkan ayaa la sheegay inuusan sameynin wax horumar ahi tan iyo markii la aas-aasay dadka koonfur galbeed qaar ayaa rumaysan inuu yahay madaxweynaha maamulka uu yahay magac uyaal oo keliya oo sababta uu u jiro ay tahay fulinta danaha madaxtooyada filla soomaaliya maadaama madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya halkaasi ay geysatay ilaa iminkana uusan qabanin wax muuqda ayaa warbixinta lagu yidhi si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa iminka hirshabeelle ku wajahan oo halkaasi ay doonaysaa kursiga inay fadhiisiso
qof la Soomaali ka tirsan dhinaca kale waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug oo la shaaciyay guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa shalay shaaciyay waqtiga uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug maadaama xildhibaanada ay fasax ku jireen qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa lagu sheegay in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug uu furmi doono khamiista soo socota kuna beegan 27-da bisha sida ku cad fariinta loo diray dhammaan xubnaha baarlamaanka galmudug sidoo kale guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa ugu baaqay dhammaan xildhibaanada galmudug ee ka maqan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug inay si degdeg ah uga soo laabtaan si ay u bilaabaan kulamada baarlamaankaasi farmaajo haddii uu diido dhuusamareeb 4 waa in laga dabageeyaa saaxiibkiis khayre islamarkaasina halkaasi kasoo wada jabxadeeyaan faallo xasaasi oo laga diyaariyey qodobadii kasoo baxay dhuusamareeb islamarkaasina madaxweyne farmaajo tala lagu siinaya in mar kale shirka dhuusamareeb 4 laysku diyaariyo waxaa in muddo ahaa kolba madax derbiyada ku dhufanayay madaxweyne farmaajo laakiin kama dambaystii dabartiisa siyaasadeed ayaa run u sheegtay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo wuxuu in muddo ahay ku dheganaa kow doorasho 2020-2021 waxaa lagu xeerinayaa sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ee labada gole ee ogolaadeen 2020-2021 islamarkaasna madaxweyne farmaajona saxiixay 2020-2021 labo iyo doorashadu inay tahay qof iyo cod ayuu ku dheganaa in muddo ahay madaxweyne farmaajo dhanka kale madaxweyne farmaajo wuxuu diidanaa in ay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay xilligeedana ku dhacdo miraha shirka dhuusamareeb 3 sida ku cad heshiiska dhuusamareeb 3 madaxweyne farmaajo waa ka tanaasulay labadii qodob ee uu ku dheganaa sida ku cad heshiiska dhuusamareeb 3 mara ku dhegii ugu dambeeyay madaxweyne farmaajo ayaa iminka si kale u soo baxday ama bannaanka keentay madaxweyne farmaajo wuxuu si indhala'aan ahay ugu dheggan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in uu hoggaamiyo doorashada 2020-2021 fiiri qodobka 13-aad sidaas oo kale waxaa madaxweyne farmaajo ku dheggan yahay in heshiiska dhuusamareeb 3 in la geeyo golaha shacabka fiiri qodobka 12-aad ee heshiiskaasi su'aal haddiiba la tuuray ama dhinac la iska dhigay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ee madaxweyne farmaajo saxiixay 2020-2021 kii sharciga ayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku maamulayaan doorashada 2020-2021 su'aasha labaad ka hor inta aan heshiiskani golaha shacabka la weydiinin in ay aqbalaan horta madaxweynuhu jawaab ma u hayaa golaha shacabka haddii la weydiiyo mudane madaxweyne aawo sharcigii doorashada ee golaha shacabigu horay u ansixiyeen dhab ahaantii madaxweyne farmaajo jawaab uma hayo labadaasi su'aalood haddaba xaalku muxuu noqonayaa waddada ama xalka keliya ee madaxweyne farmaajo u furan waa kow in uu si cad oo aan leexleexad lahayn ummadda soomaaliyeed ugu sheego in uu aqbalay baaqii maamul goboleedyada dalka madasha xisbiyada qaran iyo aqalka sare ee ahaa in dalka laga qabto doorasho la isla ogol yahay islamarkaasina ku dhacdo waqtigeeda laba in madaxweynuhu ku dhawaaqo shirka dhuusamareeb 4 islamarkaasina horay u sii sheego in wax lagu duldhisi doono mirihii shirka dhuusamareeb 2 islamarkaasina meesha laga saaro wixii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb 3 waddadaasi allah ku hanuuniyo madaxweyne farmaajo haddii uu diidana waddada saxda ahi ee u furan golaha shacabka ee soomaaliya waa in laga dabageeyaa saaxiibkiis khayre si dadka soomaaliyeed looga badbaadiyo inay dowlad la'aan ku dhacdo islamarkaasina 4 sano xoog iyo boob ahi oo madaxweyne farmaajo ku darsado halkaasina qalalaaso siyaasadeed ee qalalaaso amni ay u dhintaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho dhinaca kale madaxweyne dani oo guddoonka golaha wakiilada kala hadlay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa kulan kula qaatay magaalada garwe ee gobolka nugaal xubnaha golihiisa wasiirada isagoo kala hadlay arrimo dhowr ahi madaxweyne dani iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa kulankoodi waxa uu ahaa mid is-xog wareysi iyo la tashiyo ah islamarkaasina ay ku falanqaynayaan arrimaha ka jira deegaanada puntland iyo guud ahaan soomaaliya afhayeenka warfaafinta puntland jaamac dabaraani ayaa sheegay in kulanka uu ku saabsanaa wadatashi laga yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 aragtida puntland madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyo guddoonka golaha wakiilada waxa uu la wadaagay aragtida uu ka qabo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalk soomaaliya isaga oo dhinaca kale ugu baaqay inay doorkooda qaataan xaaladda siyaasadeed ee dalka kulanka madaxweynaha puntland iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland axmed karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaano maamulkaasi